aad baan ii salaamayaa reer facebook waan isalaamay aad iyo aad baan ii salaamayaa studiohii baan joognaa maanta oo sabtiya waa aniga ninka la yidhahda baalka weyn ninka waa taqaaniin waa nin caana waxaan la yidhaahdaa waa waaxda reer xamar weyn yaa xamar xagee ka dhibaatadaay haysataa nin noocaana la shaqaynayo oo waariye dhahaya ma fahmaayo wax la saari kara ma jirto dad big boss is here show him down streaming live yeah facebook awesome I'm waiting for someone adi albani salaam ya kulli wa salaamteen nan kaftanka siyaasada oo britain hadratan baan ku soo qaadano kaftanka siyaasada saanu sheegney shacabka dadka ayaa iskale hadii jir waxaanu dhigaysina shacabka aragtidooda kala duwan waxaanu dhigaysanaa siyaasadaha ka socda meel kasta oo soomaaliya ka mid ah waxaanu jecelnahay meel kasta imaanu gaadhno waxaanu joognaa studiogii ayaan joognaa xayo ayaa yaag fadhiya xayo telefoonkuaaya yaa marka xayo ayaa laftigiisa kaftanka siyaasada lagu soo qaadanaya xayo waa wariye wariye universal t v ayuu fadhiyaa north america laakiin soomaaligiisa wuxuu yahay soomaali soomaali aad iyo aad u jirjirsan marka waa nin saaxiibkaya waa nin aad u fiican marka kaftanka siyaasada maxaa kusoo qaadanaa ha kaftanka siyaasada waa barnaamij fiican aye laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye af soomaaligooda aa xoogaa adag soomaali jilicsan oo dadku fahmi karaan aa la rabaa laba nin oo dehiya marka nagu kala wada jumca kasta life aan ku jirnaa yaa peace and love waxaa waaye wariye xayo weeye isagu waxa weeyaan waa waa nin aad u fiican wey marka waxba ka sheegmayno xayo kaftanka siyaasadda beri waxaan ku soo qaadan doonaa magaalada miyabolis maxaa ka dhacay xayo doorashada soo dhacday anaa berita farsamo yaqaanki ah haye barnaamijkana anaa soo diyaariyay haye waxaa ka dhacay ko kasta waxa loo yaqaano oo ah in deligii dadka dooran doono qofka soo bixi doona waxaa dhacday dadka cadaanka anigu muddo ayaa waddankan ku noolaa haye toddoba qof sideed qofaa timid haye soomaalida maawi waxaa timid shan boqol haye lix boqol haye danaan xaafada degeleen haye kuwa laga keen colombos ahaaya xataa kuwa laga keen waxay noqotay yaa reer hebelooy yaa tolay qabiilka waa laga tegey sabt waxaa loo soo gudbay kii hoose kii hoose waa laga sii tegey haye waxaa loo soo gudbay hoos hoos kii hoos waa laga soo tegey waxaa loo soo gudbay gaalkacyo gaalkacyo waa laga soo tegey haye waxaa loo soo gudbay yaa reer yaa reer waxaa waa laga tegey soomaali meeshu isku qabsadeen videoan ka duubnay haye kala baxaa la yidhi haye waxaa lagu kala saaray laba imaa loo kala saaray ya oo iyo siyaa loo kala saaray oo iyo si marka loo kala saaray haddana oodii oodii waxaa sii raacay esaa raacday siini waxaa raacday emaa raacday haddana waa sii kala baxay diya soo gashay dhinaca ooday ahaatay oo a soo gashay jiin waxay ahaadeen dhinaca siida marka waa la sii kala baxay wax guulaystay gaaladu waa nala yaabtay barnaamijkaas aydeheyna kaftanka siyaasadda tomorrow waa saturday sabtigan waa iska seexda arsenaal iska daawada laakiin arsenaal manday cayaaraysaa waa u imaanaya nimankan farsamada anaa qabanayo cajalado videoyo wax badan aydeheyna ha moogaanina barnaamijka kaftanka siyaasadda cali xaraari iyo yasin ducaale ka faa'iidaysta anuu sabtiga waa hurdaayo markay dhigaayshan beriyaa shaqeeya nimankan ma shaqeeyaan cab driver waa taxiley waaye waxa weeye ninkaas waa xayo xayo isagu adigu ma dhinac la jirta xayo doorashadaa jirta xayo isagu dhinac u ahaano aad dhinacsida aad miya aniga aniga waxaan ahaa oola ma ahayn aniga sida waana gilgila waana gilgila kadibna maashi xayo wuxuu rahaa raggii foodada ka riday buu ahaa meesha waa la gilgilay
meeshana waa laga sarreeyey ilaahay waa run noo heeliya markii laga sarreeyey oo la gilgilay marka xanaagda maxaa samaysa adiga waxa weeyaan kaftanka siyaasadda berito waa ku jirtaa waxaa ku jirtaa magaalada la yiraahdo Minneapolis ayaa garowe ayaa lagu cunay garowe waa la cunay boosaas oo soo helisay boosaas iyo kardho geesahoodii wada tabatimi laakiin xaaladoodu waa xumaad reer gaalka cayo lagama raayo mugti reer gaalka cayo waxay ka sameeyeen adiga kaftanka siyaasadda waa gaalka cayo maxaa ku garanaysa gaalka cayo meel walba cabdina waxa rabna insha allah ilaahay ma guuleysiyo guuleysa waa leen cabdiyo may waa guuleystay cabdi waa guuleystay yaa wallahi bilaa xwalayn kaga taray wallahi magaaladii la oran jiray budlaan cabdiweli aad buu axmaad arrintaas cabdiweli min soo wacay waxa weeye waa insha allah waa guuleysanaya cabdi warsame xaayowna waa ka guuleysanayna insha allah xaayow wa isku dayey inuu xoogaa naqshi aduu isku dayey maalintii dhowd laakiin waa qabanayaan wax guuley anu magac ma sheegaa laakiin runta haddaa idin sheego wax guuleystay maxaagaabto kuwa oo guulka cayaari jiray saddexda turubkaas cayaaray wax guuleystay ma jiro saddex iyo kaa soo baxay waa la rogay ninkana waxaa la yidhaha xaayow haddaad soomaali ku maqashid cidi ma guuleysa waa laga guuleystay dhaman maxaa kale oran jira in looga soomaaliya iyo turmaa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 a
oo marmala ciyaar ah fiir saddex dabo saddex yakay ahay waal rugi yakaa soo baxa waal rugi yakaa soo baxa waal rugi yakaa soo dadka la meesha ku jiba saddex yakay sidii ku baxay arinta kaba qaadanayno arinta hoos baan u dhigeyna ay barka xayo waa laga raayay insha Allah in xayo waxaan leenahay sanadkan baa isku day maxuma in laga raayay Soomaalida dibkeedu waxa weey waxaana aqoon waa laga raayay never give up haddii aad dad maqasho qof kule waa breach ha dhacday iyo meeshu waa walatay iyo Soomaali maagaya waa la diray xayo iyo waxa joogay ilaa 12 kibi joogay waatan isha sanad jooga Mareykan dadka sida u soo baxay meesha waxa lagu talagalay lix qof toddoba qof diligaad waxa la ilaado in qofkay doortaan hordhoodina isla aado laakiin yaa reer hebelooy meesha xataa waa naga saaray banaankaana lage banaanka hadana waa naga saaray gaaladu waa yaabiin jaraydka lagu soo qoray tvga lagu soo qoray tvga laga hadlay satrbunka laga hadlay meel kasta kokoska waxaa loogu talagalay keliya toddobaatan qof lixda qof oo qofka tiraahda ama labada qof tiraahda qofka qofka saaranna hordhoodina marka meesha la tago ay yiraahdaan annaga hebel hebel baa doonnay laakiin sidoo kale soo dejiyay
arintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ku guuleystay guusha ku raacday cabdiwasame iyo gurxan bay guusha ku raacdaygurxan waxay ku sameeyeen mataqaanaa alkuwaana markii doorashadii gurxan soo gaaday deelaan raggan meeshay joogo meel kalaa la geynayaa kuwii gurxan rabo inay codka siiyaan waa la qaaday telefoonkaa la geeyay telefoonka hadda waxay ku leeyihin haa oo aannahay oo aannahay oo hadda sidar joogteen saaxiibka weeyaan aad baan u jeclahay waa laga raayay waa ka raynay marka xayo waxbaa ku dhacay marka waa saaxiibka weyn meel xadhka madhayside hawlna u dheer marka waa dadaalay lakin waa dadaalay qofku waa dadaali karaa marka gurxan iyo cabdi warsame ayaa ku soo baxay soomaali badanna u bogaadisay wax soo baxay ma jiro boosaaso iyo laga raayay iyo niman kale oran jiray garowe siro waa markii labaad oo la diraa siro ya ma boosaasaad ka timi ma soo badi baad istiri ma boorkay kugu dileen baa ka dhacday ninka xaayo waa la qabsaday reetu sheegayay waa la qabsaday askar baa qabsatay waana la diray marka waxa weeye aan kasii faaidaysta intuu iga maqan yahay waxa weeyaan doorasho fiican ayaa ka dhacday magaalada weliba qeybta lixaad uu haystay mudane cabdi warsame waana ku guuleystay waxaa noo soo baxay dad aada u fara badan suu sheegaya waa run laakiin dee cabdi warsame usoo baxeen dad aada u fara badan iyo gurxan oo ah wiil yaroo dhallinyara wiil aqoonyahana maasha allah labaduba waa soo baxeen dhinaca kale waxaa ka soo baxay maxamed faarax nine isbaanishkii waa la cunay madaxaa lagu qaatay xaayo baa wati abarta isbaanishadu xaayo wati waa reerka kuyo reer boosaas ore isbaanishki lafteeda waa laga raayay abarta isbaanishka wallahi waxaa ku haystaa xaayo xayo wadankan ninka la yidhaha gurxan ciyaar maaha dadkiisii waa hore mareykan yimaadeen waa simanay ahaan jiray laguma safaado washington bay ka yihi gurxan dadki sabot garaynaya uul waalan yahay magaalo ma degan new york ya wada green card baa leeyihin dadkan waa citizen waa siman bay ahaan jiray orkoodayaashi hore weye waxaa meesha lagu soo gura odayaashi aynan for buu haystaa aynan for tus dadka nima haystay ya cadayn lakin dayar baa ugu qoran zero one baa ugu qoran inta kale waa ku fiican yahay oo doorashada laga dhigi waayo kuwaan oo zero one ee laga keenay meesha maxay ahayd ishe marka soomaaliya farxad bay noo taha anaga iyo maanta xaayo waa iska dabaal degaynay waxaanu wadnay ninkii mala gooyey lifean rabnay lifean ku jirnay qof baa balan lahayn lifeki yasin waa ujeeda uu soo labistay farsamada ahaayey de waa nalo gooyey ninkii marka waxaan iska gelinay barnaamijkii kaftanka siyaasada hal saac life aan leynahay maalin kastoo jumcaa soomaali media daawada jumca kasta life wey meel kasta lifea ka jira xaayo lifekiis waa badan yahay waa universal ugu fadhiyaa meeshan brofesorkana waa ninkii wareystay weeye
professor ahmed sababta kaftan weeye maato kaftan siyaasada doorashadina waa lagu kala tagay waa isma leen laakiin maashi waxa ka dhacay qasashad aniga badinaa marka kulligood waxa la yiri isla aad november aadna yaan loo dhigisay in halena la dhigisto wax badiyay ma jiro marka waxa qurxan iyo abdu warsame san oo anagu journalko laga badiyo maxamuud iyo ak waakin saatir buug marka marka yaa laga badiyo ak iyo laga badiyo laakiin waa ka xunayaan aad baan uga xunahay marka berito kaftanka siyaasada iyo wixii ka dhacay magaalada Minneapolis oo tacdirin ayaa ni soo diinayna berito waxaan tusaynaa hal qof oo afar meel gacanta saad ahaayo oo video soo duubay arrintaas ma hayno isaga ku koobantahay waxaan ka hadli doonaa jarmalka dhalinyarada jarmalka maxaad ka oran lahayd dhalinyaro badan oo jarmalka soo gashay oo maxaa oran lahayd wallaahi jarmalka dee magaaladeedee ma bayern munich degan yihiin ma leverkusen degan yihiin ma kala aqaanaan magaalooyinka dee waa badan yihiin ma frankfurt ee degan yihiin ma cologne ee degan yihiin aad bay u soo bixisay ma stuttgart ee degan yihiin ma gefa soo xaggeen degan yihiin aniga jarmalka dee waay waan jeclahay jarmalka wallaahi waa degan jarmalka wallaahi yaa rahay walaalihiisa degan hadda ku soo degi kartaan ragga ma gefe hadda cusub halkaa lagu dego xerooyin ku jira holland lafteeda waa taqaanaa holland waxyaabo badanaa jira amsterdam degii marotterdam degii denhaag degii amsfore degii manchester degii ma leinster degii ya ma rotterdam degii ma inte ma lewaten degii ma koroniga degii yonga hagee degii no ee xaqraatin nadaa waxa ninkan waa dal mar weeye aad buu dal dhulka u maray waa nin aad u fiican aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waadna ku mahadsantihiin xoogaa yar meesha waanu joognaa studiyaha iyagii waxaa noo shidan kaftanka siyaasadda oo aanu ka sii deynayno si life ah magaalada Sweden xaggee degay ma youtuber degay ma stockholm degay ma lenna degay intee degay ka sheekee adiga hore oo yaqaanna talyaaniga waliga ma tagtay darba ka doonta talyaanina ma rome degay ma torino degay ma xaggee degay sheegee ninkan waa ciyaal buluxooy ayaa yaqaanna waa buluxooy ku yimid buluxooy degan jiray ninkan waa nin aad u fiican marka magaalaanu tegin male laakiin magaaladiisa adii sheega fiiri adiga ceergaaba xaggee ka degiyin ceergaabo tida xaafadaa ceergaabo daalo kulmiye october maxay waxaa soomaal dayaca laba xaafadood waa xaafada sare iyo xaafada hoose halka wada waa kala ma jirto suba galardiya aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka weynoo berito kaftanka siyaasada hadda waana la kaftamaynay waa magacayga waa sikriya aadan naanaystaydana xayoldaha waa isla shaqaynaa ninkan somali media kaftanka siyaasada ana kuma jiro waa tv iyaga u gaara laakiin marmar bay soo wacdaan farsamada aan u qabtaa berito hay noobadiina kaftanka siyaasada yasin iyo cali xaraani inta wariye la garanaysa ba xamar waxbaa idinkaa iska daawaniyo daawadaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin kaftanka siyaasadana insha allah waad nala soo socodsiinaysaan barnaamijkuna waa kaftanka siyaasada waa dadka iyo dalka iyo ummadda iyaga iskale oryaa ninkan waa kaa ficayaale wiilye sikriye mid reer bulxuwe mar hadda bulxuwe ka yimi maga ficaya miya wixina waa nin buulcuna ka yimid ayo nin ka yimi ceergaabo maasle ninkan waa ujeedaan saasaan ku wadaa maskiinka ya o ninkan waa ilbax wey waa ilbax aad iyo aad baan nii salaamaynaa beritona insha allah kaftanka siyaasadda meelo badan ayaanu tegi doonaa meelo badanna waa soo siyaaran doonaa marka insha allah aka maqnaanina ama ogaanina shacabkana waxaan u sheegaynaa imaan u furi doono codka telefoon ma jiro laakiin telefoon baan u samaynaynaa ay ka soo wadaa si lifa aad nooga soo faaiistaan waxaan usoo wareejinaynaa barnaamijka kaftanka siyaasadda jimcadaan ka dhigaynaa
fiiriyo qalabkan aan haystaa aniga studiyeyga marka life ayay ku xiran haday jumcadii imaadaan laakiin sabtiga aanu arsnaa aan hayo wanaag yar xamara bo waxaan haystaa waxaan sameeyayaa daas ku haya marka isaga waa tixgelinayna laakiin aad iyo aad marka barnaamijka insha allah waan soo siinaynaa telefoonka waan soo siinaynaa qaabka nala soo xiriiri doontaan waan soo siinaynaa emailada nagala soo xiriiri doontaan wax kasta meel kasta saacad kasta aan usoo duceeyay cabdi warsameeyo guraxna usoo duceeyay ilaahay jagada ku guuleysiiyey inuu ku sii hagaaji arbo mucaarid wey waayo wadnaadsantiine.